subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka kulmiye saaki kuwada ugu doorroona waxa kamid ah faafahin dheeraad oo ka soo baxaya askar hubaysan oo xilbana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xali ka afduubtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ciidamada dawladda oo sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ku dilay deegaan hoos yimaada degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeelada Hoose booliska gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay rag hubaysan oo dil iyo dhac ka geysanayay magaalada caasimada ee Muqdisho xaaladda degmada Qoryooli oo saaki degan kadib dagaal halkaasi ka dhacay oo dadku dhinteen waraadka dibadana waxa ugu dooroon xisbiga muhaafadka Ingiriiska oo la filayo inuu guuldarro ka soo hoyo doorashada baarlamaaniga iyo madaxda Turkiga iyo Mareykanka oo bisha soo socota kulmi doona wiilkaygiyow he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega wa subaxnimo khamiis ah taariikhdan ay ku beegantay 20ka bisha 6aad 2024 qodobadaasi oo faafaasan saaki waxa la diyaaray wariyeyna Xasan Maxamed Aways maasanad farxaan bismillaahi rrahmaani rrahiim ku soo dhawaada dhageysayaal qodobadaasi oo faafaxsan faafahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya koox burcad ah oo xilbana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xalay ka afduubtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya maslax Abuqir Haaji ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xilbana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xalay kooxa hubaysan oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin laamaha amniga Kenya ay ka kaxaysteen. Mid ka mid ah hoteelada magaalada tan Nairobi xilli ay doonayeen in halkaasii way dana gaar ah u tageen ka soo baxaan. Sida xogow ay sheegayaan xilbanaadan waxaa lagu horjiray gaari nooc raaxada kadibna waxaa lagu qasbay in gaarigaasi ay fuulaan iyadoo in muddo ah gaarigaasi lagu hayay su'aalo dheeraad ahna la weydiyay xubno ka agdhow xilbanaadan oo kala xilban Xasan Cabdi Nuur iyo Waliba xilban Koshin waxay sheegeen in xilbanaada wax dhib ah aan loo geysan laakiin la weydiyay su'aalo ku saabsan dhaqdhaqaaq looga shakiyay mooshin inay horboodayaan oo dawladda Soomaaliya ka dhana oo ay magaalada Nairobi ka wadeen sida xogow ay tilmaamayaan xilbanaada ayaa ka jawaabay su'aalihii la weydiyay kadibna xurriyadooda ay dib u heleen inkastoo aysan isku sheegin ragii afduubkan u geystay inay ka tirsan yihiin laamaha amniga Kenya ama inay ahaayeen rag burcada arintan ayaa waxay walaac cusub ku abuurtay masuuliyiin badan oo dawladda Soomaaliya ka tirsan oo halkan jooga iyo kuwa si joogta ah halkan aan uga tagin oo reerahoodu xitaa laga yaabo in halkan ay u degan yihiin iyadoona la tilmaamayo in tani ay la xiriirto oo kaliya arrimo siyaasadeed oo gaar ah xilbanaadan ayaa markii dambe markii xurriyadooda dib ay u heleen waxay dib ugu laabteen goobahi deegaanka u ahaa iyadoona dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool aad iyo aad arintan ay u hadalhayaan ma jiro wax hadla oo ka soo baxay laamaha amniga Kenya oo ay uga hadlayaan in ciidamadoodu ay ka dambeeyaan falkan iyo in kale dhowr jeer oo hore siyaasiyiin Soomaaliyeed oo caana ayaa magaalada Nairobi kooxaha hubaysan ay kala baxeen guryahooda iyo hoteeladii ay degnaayeen inkastoo intooda bada dib u heleen haddana ma jirin faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo laamaha amniga Kenya ay ka bixiyeen muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa aad loo hadalhayay xilbana badan oo ka Soomaaliya oo isku urursanayay magaalada tan Nairobi isla markaana diyaarinaya mooshin ay doonayaan inay uga taqalusaan xukuumadda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maslax Abuqir Haaji KNN Nairobi ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab waxay ku dileen deegaan hoos yimaada degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeelada Hoose Farxaan Maxamed Xuseen war soo saaray isaga ayaa faahfaahinaya
howlgal si qorsheysan ay u fuliyeen ciidamada dawladda ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoosimada degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeelada Hoose. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab isla markaana saraakiisha ciidamada dawladda ay sheegeen in uu qaabilsanaa qaraaxyada halkaasi ka dhaca. Waxa uu markaasi saraakiisha ay sheegeen in howlgalkaani ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dawladda qaybooda kala duwan isla markaana sargaalkan muddooyinkii dambe lagu raajoogay kadibna ciidamada dawladda marka ay ka war heleen deegaanka hoosimada magaalada Awdhiigle ee gobolka Shabeelada Hoose inuu yimaaday sargaalkaasi halkaasina saqdi dhexay xal lagu qaarijiyay sida ay hadalka u dhigeen taliyaha ururka koobaad ee ciidamada Gorgor Cabdisalaan Jaama Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay sargaalka Al-Shabaab ka tirsanaa ee halkaasii lagu dilay isagoo sheegay in dhibaatooyin fara badan uu ku hayay sargaalkaani ay dileen ciidamada dawladda dadka deegaanka Nugeeso khaas u tababaran oo ka tirsan guutada Gorgor ayaa xalay saqday dhexe operation ka fuliyay deegaan oo simada Shamgare agaas uu ku dhumaaleysanayay mid ka mid ah jawaasiista kooda khabaarista Al-Shabaab kaasoo lagu magacaabo Sakariye Cabdiqaadir Shabeelow ra'iisul waxbarashada ee Sakariye Muuse iyo Cabnaan ninkaasoo xilal badan u soo qabtay kooda khabaarista soo aan jiray amir hore xiniinada deegaanada u dhaxaya Beriire iyo Awdhiigle danaha jaajiska ugu weyn deegaanadan ku teesan wabiga gaar ahaan Beriire iyo Awdhiigle ilaahay maadiisa weeye annaga ayna xogtiisa warbixintiisa kuna raad joognay baahidanka gurigiisa iyo meesha deegaanadaba markaasa ka warqabnay wuxuu ciidanka arkayna isku dayay inuu baxsado waajibaadkii ugu wacnaana ciidanku ay ka qabsadeen agaasna uu baktigiisa yaallo dawradiisii iyo wixii si oo dhan dokument ahaan loo hayo marka ilaahay fadligiis ninkaasoo aan in aad u dhib badan oo deegaanka Beriire aad looga yaqaano dadka nafti u keeni jiray mootooyinka gugubi jiray gaadiidka ka gubi jiray wadooyinka lacag baada ka qaadi jiray marka ilaahay maadi ninkaas gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya gaar ahaan Gorgor ayuu ku baxay waana ka mid ah guulaha ay gaareen ciidanka hoga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan ciidanka amniga kale wareegay deegaanka Beriire kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Gorgor guutada koowaad ee gobolka Shabeelada Hoose isla markaana ka warbixinayay dagaal ay ku qaadeen Fariisin oo markaasii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoosimada degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeelada Hoose halkaasina ay ku dileen sargaal sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa isla markaana u qaabilsanaa kooxda qaraaxyada ka dhaca deegaanada gobolka Shabeelada Hoose gaar ahaan inta u dhaxeysa Beriire iyo Awdhiigle Booliska gobolka Banaadir ayaa la sheegay in ay gacanta ay ku soo dhigeen rag dil iyo dhaawac baa ka geysay magaalada Muqdisho. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay 90 sano oo loo heeso falal isugu jira dil, dhaawac iyo dhac ay u geysanayeen dadweynaha ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay booliska ayaa waxaa lagu yiri eedaysanayaashan waxaa ku jira shabakada abaabulan waxa ku socota Baaris waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh inay dacwadooda ay qaado ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir xaaladda degmada Qoryole ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa saaka degan kadib dagaalo halkaasii ka dhacay saacadihii la soo dhaafay oo ay dad ay ku dhinteen Farxaan Maxamed Xuseen ayaa markala faahfaahinaya Maxamed Ibrahim Barre gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose oo la hadlay radio kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyay dagaalka ka dhacay degmada Qoryole ee gobolka Shabeelada Hoose isagoo sheegay in xaaladda degmada ay tahay mid degan isla markaana milishaadkii halkaasii ku dagaalamay ay kala dhaxgaleen degmada Qoryole ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa in muddo waxa ka tagnaa qalalaas u dhaxay dadka deegaanka iyadoo qalalaasasi ay salka ku hayaan aanooyin qabiil ee ka dhacay degmadaasi Asi ashe dagaal shalay ka dhacay degmada Qoryole ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxa ku dhintay dad markaasii shacab ahaa oo labada dhinac ka kala tirsan isla markaana dagaalkaasi uu ka dhacay qaybaha kala duwan ee degmada Qoryole ee gobolka Shabeelada Hoose gudoomiye Maxamed Ibrahim Barre ayaa waxa uu sheegay in xaaladda degmada haatan ay tahay mid degan isla markaana loo baahan yahay in labada dhinac ay ka qayb qaataan xasiloonida degmada isagoo sheegay in dagaalada halkaasii ku soo laabtay ay ka dambeeyaan milishiyada kooxda Al-Shabaab in waxa
ka horreysay oo ay daba socotay in dil ka dhacay degmada Qoryooley oo wiil ahaa nin oday oo ahaa in taliyaha municipality ee degmada iyo staffkiisa oo meeshaas lagu dilay in maamulka heer gobol iyo degmo iyo hay'adaha amniga intabaana waxa ay ku daba joogan sidii loo soo qaban lahaa dadkii dhibaatoas geystay oo sabab oo ahaa inay maanta dhacdo shaqaaqadani in waxa baaq u direyna baaq nabadeed inay dadka deegaanka in ciidamada difaaca deegaanka Qoryooley ama degmada Qoryooley in ay qaataan nabada ay ka wada shaqeeyaan si mideysan oo wada shaqeeyaan nabada aysan shacabka dushiisa aan lagu dirin in alaala intii dhibaatada geysatayna waxa ku baaqaya ama aafarayna hay'adaha amniga inay gacan bir ay ku soo qabtaan cadaaladda si loo horkeeno loona soo hor istaajiyo tiirka cadaaladda in waxaan rajaynaynaa insha Allah inay taas sabab u noqonin isku dhac beeleed ama isku dhac in dadka walaalaha ah ee degmada Qoryooley wada degan wax khasaara kama soo dhicin isla saaseen kooban ayay ahayd waxaan ku guuleysan inaan xabadi joojino wax xabado ka socdaana malaha degmada waa nabad amnigeedana waa usugan yahay in dadka walaalaha ah waxaan ugu baaqayna inaan la buunbuuninin in isku dhacaasi waana laga dhigin inuu yahay dagaal meeshaas ka dhacay dagaal ma aysan ahayn isla saaseen kooban ayay ahayd isla saaseentaasina cid ay wax ku gaarin malaha labada dad dhalinyarada ah ee labada dhinac ee meeshaas isla saaseentay ku dhex martayna waa dad walaal ah waa dad cadawga nabadiidka mar walba si mooda jira kala wada dagaalayay amniga degmadana sugeeyeen in maanta cadawgooda koowaad waa Al-Shabaab Al-Shabaab inay la dagaalaan ayay mar walba xeegan ugu jireen haddana waxa ugu baaqayna inaysan mar labaad isku dhac iyo dhexdood inaan laga faa'iideyn waxa dadka deegaanka kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee magaaladaasi. Warka subax waxaa wada kaga imaanaya idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho. Xisbiga muxaafidka Ingiriiska ayaa la filayaa inuu guul daro culus uu ka soo hoyo doorashada baarlamaaniga ee wadankaasi. Saddex ra'yi ururin oo laga sameeyay Ingiriiska ayaa muujiyay in xisbiga talada haya ee muxaafidka ee ra'iisul wasaare Rishi Sunak oo guul daro ba'an ah oo kala kulmi doono doorashada guud ee 4 bisha July ka dhacaysa Britain. Ra'yi ururintan saddexda ah oo si rasmi ah loo shaaciyay arbacadii ayaa odoreysa in xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha uu si fudud ugu guuleysan doono doorashada taas oo ka dhignaan doonta in xisbiga Labour-ka uu talada Ingiriiska ku soo laaban doono 14 sano kadib. Ra'yi-ururinta xarunta YouGov ayaa muujisay in xisbiga Labour-ka uu kuraasta baarlamaanka Britain ay ka kooban 650 kursi uu kaga guuleysan doono 425 kursi taasi ayaa noqon doonta tiradii ugu badnayd ay helaan taariikhda waa haddii ay dhacdo qiimeynta safaanta ay sameysay ayaa iyaduna qiyaasay in xisbiga shaqaalaha ay baarlamaanka ka heli doonaan 516 kursi halka ururinta ay muujisay sidoo kale in mucaaradku ay ku guuleysan doonaan ilaa 406 kursi. Ugu dambeyntiina madaxda wadamada Turkiga ayaa sidoo kale dalka Mareykanka ayaa la shaaciyay bisha soo socota ee July in ay kulmi doonaan. Warbaahinta ayaa waxa ay ku dhawaaqday in madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo sidoo kale dhigiisa Mareykanka Joe Biden ay kulmi doonaan 9-11 July shirka gaashaanbuurta NATO ay ka dhici doona magaalada Washington. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Turkiga ayaa waxa ay tilmaantay booqashada Erdogan ee Mareykanka in la filayo inay dhacdo 9-ka bishii May la soo dhaafay in dib loogu dhigay arrimo jiraya ogeeda, balse hadda waxaa la filayaa in uu tago dalkaasi Mareykanka inta u dhaxaysa 9-11 bisha July oo ay hoggaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ay shir ay ku leeyihiin magaalada Washington. Waqtigaasi waxaa la filayaa hayaa la yiri in uu kulan gaar ah u la qaato madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. Warkii subax wadankayga imaanaya idaacadda kulmi saaka wanaagsan.